amaga umar dahir ka de mari gala urus o kudar ta ya rabbi ya wahdi wakai watan kadisaya wa watani shad warta wa watani wilu hulatira wa watani wa watani ismiga watani wa watani ismiga watani waa munaasabad si heer sare ah hanaankada dhicitaan loo soo gaasimay isla markaana ay ku midoobayaan labada musharax ee maxamuud xasan saleeban doob oo sharaxa golaha deegaanka degmada burco oo astaantiisu tahay 307 iyo sidoo kale axmed xasan faarax ruush oo sharaxa golaha wakiilada isla markaana astaantiisu ay tahay dalada ayaa waxaa xalay munaasabad ballaaran oo ay ku midoobayaan taageerayaasha iyo sidoo kale labadan musharax ayaa habeenkii xalay waxaa magaalada burco lagu qabtay munaasabad si heer sare ah loo soo gaasimay oo ay ku midoobayaan labada musharax iyo sidoo kale taageerayaashooda ayaa waxaa ka soo qayb galay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka wadani aqoonyahanka dhalinyarada wax garadka iyo sidoo kale haldoorka qabiilka kala duwan ee gobolka Togdheer. Munaasabadan ayaa ugu horeenba waxaa ka hadlay dhalinyaradii iyo haldoorkii aqoonyahanka iyo sidoo kale haweenkii wax garadkii ka soo qayb galay madashan. Waxaanu caawa cadeynaynaa inay si mid ah ay isugu biireen ama ay codkoodu mid u noqday labada xildhibaan ee ruush iyo doob oo astaamahoodu ay yihiin dalada iyo 307 taageerayaasha caawa halka soo buux dhaafiyey. Waxaan filayaa inay ka go'an tahay maalinta codka inay ku hufsan doonaan labada murashax ee astaamahoodu ay kala yihiin dalada iyo 307. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa dhalinyarada sida qiimaha leh codkooda iyo cududdooda iyo xooggooda iyo muruqooda ugu soo hortay labada xildhibaan. Waxaan u rajaynayaa kuwii dadkooda iyo dalkooda horta anfaca Ilaahay ka dhigo. Soo bixitaan oo kaliya maaha Ilaahay kuwa ina anfaca oo waxaynu u dooranay innaga iyo diinteena iyo dalkeenaba anfaca ka dhigo. Maalinta codka 12 May waxaa laydinka baahan yahay sidaa aad u soo camirteen ee maanta xildhibaanadiina isu soo garab taagteen maalintaana inaa farta u siisaan oo aan laydin waayin ayaan idin leeyahay. Waxaa xaqiijisaan in ruushna uu codka la qoshay wax ku yahay doobna codka baladii ku soo bixi karo. Taas baanu xaqiijinaynaa, taas baanu xafladan u qabannay. Taageerayaasha dadka madasha soo buuxiyo taageerayaasha waxaa la rabaa sidaa ay u soo buuxiyeen codkana inay u bixiyaan. Inaadeerti waxaa leeyahay doob guud iyo gobonnimo adiga iyo ruushba inakama eelsanayo fartayda dibna u qaniini maayo. Insha allah warshaarka aynu xidhannahay waxaanu ku xidhannahay ruush iyo doobde waayo dhe maanta marku ku sugayna oo fadhiisto maxaynu ku faanaynaa waa ruush iyo doobdhaha waan muujiya calanka insha allah. Waxaan leeyahay 12 May aynu ugu yidhina farteenna labada musharax ee kala ah maxamuud xasan saleeban iyo axmed xasan faarax waxaan leeyahay waan idin sugayno idin sahaaminayno samadii iyo ciidda sacam idin tumayso idin caleema saarte guulaysta weligii codka degmada Luqashi. Arrintaasi waa arrin aynu ku yacni dhiirigelinayno oo goobnaanta iska daa marka meel kale loo kacay reer daahir dhexdooda taalla ee la leeyahay yacni waxa weeye dad waliba ninkiisa ha u codeeyo waa reer daahir faarax maanta abtirsiimada ugu hooseysa ay leeyihiin ayaa idin nahay. Arrintaasi waa rikoob aan hore u dhicin waxaynu u baaqaynaa barnaamijyada inaga dambeeya haddii ay ka dhigo inaynu hormuudka iyo hawsha aynu leenahay ilaahay inagu guuleeyo. Maanta guushii gacantiinna ku jirtaa waxaan idiin rajaynayaa guul wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan. Idinna waxaad caawa ballan qaataan inaad labada musharax nala dhisasaan warsoo nala dhisi maysaan warsoo diyaar uma tiidin. Waxaynu isku ogaanaa labada musharax soomaaha labada musharax maxamuud xasan saleeban doob iyo sidoo kale axmed xasan faarax ruush waa astaantoodu kala tahay 307 iyo sidoo kale dalada
ayaa halkaas iyaguna kala hadlay taageerayaashoodii madashan bilaan habeenkii xalay ka soo qayb galay. Waxaanay fariin u diran in ay maalinta doorashada ee codka 23 May ay fartooda isla garab taagaan si deegaanada gobolka Tugdheer ay waxqabad ballaadhan uga geystaan. Aniga Ruush waan ka warramay, anigu halkan degmadan Burco muddo 3 sano iyo samtiga gudoomiyaha xisbiga wadani baan ahaa. Waxaanan ka shaqaynayay adeega bulshada, waxaan u hadlayay danyarta, waxaan u hadlayay cusbitaalada, waxaan u hadlayay deegaamada. Baladhig ragga leh oo baladhig laga dooran maayo, baladhig saacad kasta wax ka dhaca ninka u gurmada baan ahay. Maalintii ugu dambeysay ee barkadeheeda lalahaa waa la aasayaa. Barkadii ay biyaha ka cabaysay ninkii koowaad halkaa ka tegay, barkadaha istuu taagay, yidhi barkadaha lama aasi karo, baladhigan riig ma leh, waxay u baahan tahay in biyo loo kordhiyo, in biyaheeda la aasan maaha. Soo aniga mu ahay ma nin kaloo ahaa. Waan sheeganayaa waxyaalo badan baan sheeganayaa. Nabadayntaan qayb ka ahaa, odaynimadaan qayb ka ahaa, dadaalka degmada Baladhig baan qayb ka ahaa, horumarkeedaan qayb ka ahaa. Intaba waa marbar taagnaa, cid iga sheegan kartaana ma jirto. Nin qurba ka yimi baan iga sheegan karin, inan yaroo meelahan laga soo dhaqaajiyey baan iga sheegan karin, cid kaloo iga sheegan kartaa ma jiro. Aniga carruurtaydaa Baladhig taalla, carruurtaydaa Rogoshe taalla, idinla duruuf baan ahay, iskuulkaan idinla leeyahay, malcaamadaan idinla leeyahay, ceelkaan idinkala cabaa, biyahaan idinkala mid ahay. Anigu carruurtayda baale ismaan geynin, la dhanna ma joogan. Sow sidaa maaha. Markaa ninkayga dadka ummadda la duruuftaa, maanta ninka yidhaahda la dooran maayo oo Baladhig laga dooran maayo wuu iska sheekeeyey baan leeyahay. Codkiinaanu meel ku tegaynaa aniyo doob, haddaa noo codaysaan ayaanu meel ku tegaynaa written examination aanu u fadhiisanayno, oo annagu aan isku soo saarayna maaha. Waxaanu wax ku noqonaynaa codkiina aan na siisaan, oo si hagar la'aana noo siisaan, oo aanugu siisaan wixii aanugu qiimaysaan, iyo sidaa noo aragtaan inaanu u eegnahay qaar wax idin taraya. Sidaa awgeed markaa nagu qiimaysaan Ilaahay baana og waxaanu noqonayno. Haddii Ilaahay halkaan na geeyo qaar wax idinku soo celiya, Ilaahay ha naga dhigo. Kursiga baarlamaanku waa kursi shuruuceed, waa kursi hawl badan, laba xiloo hawl badan baanu ku dooranay, oo aan noo doorateen inaan na geysaan, oo waxaasoo juhdiya iyo maskax iyo aqoon aanala daba taagantii saacadda. Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay xubnihii goobjooga ka ahaa madashan ee ka tirsanaa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, iyo sidoo kale hogaamiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaanay halkaasi ka tilmaameen in labadan musharax yihiin laba musharax oo waxqabad ballaadhan ka geysan doona gobolka Tugdheer haddii ay ku guuleystaan doorashada. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa dhallinyarada iyo haweenka iyo odayaasha iyo akhyaarta halka isugu timi ee gelbinaysa, ee u garatay inay codkooda mideeyaan si ay u soo saaraan labadan xildhibaan. Aad baan u bogaadinayaa. Waxaan leeyahay waa asiibteen, waa ku mahadsan tihiin, xisbi ahaanna waa idinla qaadanay. Aad iyo aad baan ugu mahadsan tihiin Ilaahayna. Waxaan uga rajaynayaa inuu ku guuleeyo oo gaadhsiiyo hankooda biidnillaahi tacaala. Waa Cabdiqani Baafa, telefishinka Star TV, magaalada Burco. xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoo nisawlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna Islaamiyuhu maanta kuu xasiliyee. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. Ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala current account, saving account iyo investment account. ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo
si toosan uga socon kartid dhaqdhaqaaqa account-kaaga Dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobile-kaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal SIM card-kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba. Ballanteennu waa Dahabshiil. Dahabshiil Group.